Briyaha waxaa soo baxaysay arrin ku saabsan in bangiga dhexe ee Soomaaliya loo magacaabayo nin Ingiriis ah oo la yiraahdo Nicol Robert. Arrintaas hore aan u maqlay bishii Agosto ee sanadkii tagay. Dad badan oo asxaabtayda naftay waxay ii soo jeediyeen bacdama bangiga dhexe looga baahan yahay guddoomiye banki, shuruudina waad buuxin kartaa ka qaybgal. Araajida waxaa la geynayaa wasaaradda arrimaha gudaha, wasaaradda maaliyadda ee raalahaa, kadibna liiska waxaa loo soo gudbinayaa oo go-aanka lagu gaaraya Nairobi oo hay-ado caalami ah ayaa ku lug lahaa. Taas horta waxyaab la ila noqotay. Saaxiibaday waxaan u sheegay inkastoo oo Soomaali ajnabi isugu jiraan inaan booskaas u socon oo bangiga dhexe boorkiisa muddan ka mid ahay, dadka bangiga ziira ka soo bilaabay markuu burbur kadib aan ahayn. Silsiladan bangiga dadku waxay u yaqaaneen silsila weyne. Silsiladu waxay ka mid ahay waxaabii la bilqaystay, waa la xaraashay, Mombasa la geeyey, diba u soo celinay intaan boorka bangiga ahay. Markii dambena boorka waxaa iskayaan uga tegay oo siima wadi karin. Markii waxaa la ilaalinaya conflict of interest waxa la yiraa, hay-ada kaleona u shaqeynayay iyo bangiga dhexe inaanay isanfacayna arkay inaan boorkiisa ka tirsanaado, anoo ilaalinaya sharcigaas ayaa isaga tegey. Arrinta hadda ninkan la hadalhaayo oo Ingiriiska ah, bal markii hore asiga muxuu ahay inaan wax iska weydiino? La taliya bangi waa dhaqan kariya oo wax cusub ma aha, laakiin guddoomiye bangi dhexe waxaa diidayo sharciga 130 qaybtiisa 4 artikalka 1 aadiis wuxuu leeyahay marka hore qofka bangiga dhexe guddoomiye ka naqanayo ma naqan kariyo qof ajnabi ah. Boorka bangiga wuxuu ka koobmaa 6 qof, 5 qof oo aqoontooda lagu soo xulo oo madax bannaan, weliba shuruudooda ay tahay inayna dowlad u shaqeyn, waa shardi, inayna u shaqeyn hay-ad interestigeeda iyo interestiga dowladdu ay meel iska soo galayaan, iyadana waa shardiga labaad. Shartaas waxaa dheer guddoomiyaha bangiga dhexe ayaa lixeeyay, wuxuu ka tirsanyahay boorka, marka uu maqan yahay oo keliya ayaa waxaa soo fadhiisan karo guddoomiye ku-xigeenkiisa. Ninkaana marka hore ma aha Soomaali, waa shardiga koowaad. Shuruudda kale waxay leedahay qof muddo 20 sano inay ahaadaan filaa dhan, waa inuu u shaqeynayo hay-ada maxalli ah oo Soomaali ah ama dowladda Soomaaliya, labadaba kama soo shaqeyn, qodobkaasna waa ku dhacaa. Mar kale waa inuu bartay waxyaabaha dhaqaalaha la xiriira. Ninkan cilmiyan wuxuu bartay suugaanta Ingiriiska, English literature, meeshaana hees looga baahan ama dhaqan in laga hadlo ama suugaan Ingiriis looga baahan. Takhasus yar uu sameeyay waa jira, oo bartay agricultural economy, dhaqaalaha beeraha, waa maado kamida maadooyinka lagu barto dhaqaalaha, laakiin maaha cilmi dhaqaale, cilmi maamulo maaha, cilmi finance-na maaha, waa hal maado kamida culumta dhaqaalaha. Intaasoo shuruud oo buraysa ayaa imaanaysa. Wuxuu usoo shaqeeyay, wuxuu kasoo shaqeeyay Tibet, waa ognahay, wuxuu kasoo shaqeeyay Ethiopia, Sudan, hay-ad bangi adduunka waa la shaqeeyay. Inkastoo dadka badanaa uu yiraah bangiga adduunka waa ka ruqsaystay oo waxaan galay pension howlgab, hadduu howlgab galo horta shaqo kale inuu soo doonto maa, waa qof pension. Laakiin markaad dhex gashid bangiga adduunka waxaad ogaanee in shaqada laga eriyay asiga ee waan iskiis uga tegin. Dhinac kale waxaa leeyahay wuxuu xiriir lahay Som Oil and Gas shirkad la yiraah, iyo nin ruusho milyoneer, dad isku xirkooda dad ka shaqeyn jiray ayuu ahaa, waa ka shaqeyn kariya xoru u yahay, laakiin conflict of interest ay imaanaysa. Marka qof ka shaqeeya meeshaas dowladda Soomaaliya, boorka bangiga xataa kama mid naqan kariyo, xubnaha caadiga iska dhaaf guddoomiye, iyaduna waa culays kale oo sharciga jabinaysa. Waxaa la yiraa marka sharcigoo dhan in la bedelo si boos loogu helo. Baryahan dastuur iyo sharci maba lagu dhaqmayne, waaba la iska magacaabi karaa haddii la magacaabayo. Wax dadkii marka araajida qortay aniga waa ka haray marka arkay Nairobi aimida, markaas waa weydiiyey, waxaa la yiri waa August, nin ajnabi loo soo wada yahay. Shuruuddaasba markaa arkay in ajnabi hadda nin la wata laba tartamay sidii eed inaa istijaabiya unaan rabaa in imtixaanka aan gale, hadday saas taa kuma jiro. Dadkii wax xulaayay ee short listiga sameeyna laftiis uu kamid ahaa haddana, marka nin asigu dadka soo xulaayay short listiga sameeya haddana asigu ku jiro, waxyaabo badan oo isdiidiidan ayaa iga muuqday. Calcamuum, bangiga dhexe qof aan Soomaali ahayn ma qaban karto. Haddii sharcigaas la bedelayo oo baarlamaanka la geynayo oo soo bedelayo, hadda baarlamaankan waa iska naqaanaa. Haddii la yidhaaho taliya xoogga dalka ha laga dhigo nin Shiineys, waa ogol yihiin. Haddii la yidhaaho taliya booliska nin Kenyaati ha laga dhigo, waa ogol yihiin. Wax hadda ajnabiga laftiisa definition badan u baahan, oo haddii hadda ninkan baasaboor Soomaali u qaato, Ingiriisna uu wato, oo rakiiga horeeyaba waxuu watay Sweden, Soomaalina waa wata, maxaa laga rabaa? Waxyaabo badan oo weli aan la kala cadeynaa jiro, laakiin sida adduunyada loo badan yahay,
bangiyada dhaxe ee wadamada iyo taliyasha ciidamada iyo waxyaabaha sirta ku saabsan oo dhan looma dhiibo xataa qof dhalasho ajnabi wato xataa haduu wadankaas u dhashay. Tan labaad, dadku waxay yidhahaan bangiga adduunka ka shaqeeya, war bangiga adduun iyo bangiga dhexe isku shaqama yihiin waa su-aasha. Bangiga dhexe adduunyada waxaa jirta 9 functions waxa la yidhaha 9 shaqo oo bangiga dhexe u gaar ah, inkastoo anaga 8 hadda ay tahay. Hal qodob oo kamid oo bangiga adduunka uu qabto ma jirto, isku shaqo maba. Bangiga adduunka lacag sooma daabaco, meel uu lacag ku xareeyo oo dowladu wax xareeyo ma qabi. Shaqooyinka laga rabo bangiga dhexe waa ka duwan yihiin bangiga adduunka. Bangiga adduunka waa bangi siyaasadeed, dowladda caawiyo, accountant malaha, wax malaha. Dhibaatada kale oo jirta waxay tahay haddana haddii nin ajnabi aada uga dhigto bangiga dhexe raalihaa, haddii bangiga dhexe nin ajnabi aada u dhiibto, bangigu ama xafiisyada dowladdu waxaa la amray oo sharci ah inay ku shaqeeyaan afka Soomaaliga. Agaasimayaasha qaybaha joogo ma jiro mid yaqaano af Ingiriis qaarkood, asuur af Soomaali ma yaqaan, I mean say isu fahmaa. Mar kasta wuxuu baahay qof tarjumaad ah, marka warqad kasta in loo tarjumo oo bangiga dhexe shaqada dhexda ah dokumentiga waxay ku shaqeeyaan af Soomaali. Af Soomaaliga ma yaqaan ninkaani. Dadka shaqaalaha oo ula kontakti gareynaya oo bangiga oo shaqaalihiis ka mid ah qaarkood ma yaqaan af Ingiriis, isuma fahmayaan. Marka wax aanan aqaanin ama meel aanan aqaanin laga raraa, marka arintaas waa ila culus tahay. Laakiin haddii maslaxad loo arko, haddii cidii u aragtay inay sharciga horta soo bedesho oo sabab loo bedelan ay tahay nin ajnabi ah shaqo siinaa darteed, ilaa macno kale oo bangiga lagu horumarina ma ah, ninkan muxuu ka qaban karaa beesha caalamka? Ma ku qancay oo lacag may kugu siinay in ajnabi bangigaaga dhex u dhiibtay? Maya waxayba ku arkay wax la ceyfinaya inaa bangigaagu bangi kale oo xiriir leenaa jiro oo ay ka qayb galaan bangiyada bangiga islaamka oo kale ka mid ah shirkiisa, marka nin Ingiriis u dirsato marka guddoomiyeyaasha la casuumo. Dhibaatooyin badan ayaa iiga muuqdo oo aniga ma aha inaan hadda cid gaar ah ku mucaaradayo ama cid aan ku taageerayo, laakiin dhinaca dhaqaalaha iyo dhinaca sharciga markaa ka fiiriyo culayskaas ayaa iiga muuqda. Sababta ay u doorteen waxaan kartaa interest ya imaanayso bankigana waxaa ku qoran sharciyada. Haddaad akhrisid qofka boorka naqanaya 5 xubnood caadiga kamid naqanaya, waa in waxaa looga ilaaliya inay shaqaale dowlad naqdo marka banki boorka ahay. Dan dowladdu leedahay bankiga dhexe waa anti autonomy, waa hay-adka madax banaan. Dadka qaar waxay aaminsan yihiin bankiga wasaaradda maaliyadda hoostago, ma hoostago, wada shaqeyn ka dhexayso bis. Haddii waxaa loo diidaa marka adoo isla dowladda Soomaaliya u shaqeeya, waxaa laga ilaalinaa in interest wasaaradda aad u shaqeyso marka miisaan soo gudubsanayso, marka kharash dalbanayso, bacdiba wasaaradda aad ka tirsata inay saameyn ku yeelato. Saas daraaddeeda xuquuq badan dhuminaado markaa boorka tahay hay-ad xataa private ah conflict of interest bangiga dhexe imaan karto uma shaqeyn karti ninkan. Marka haddii la yiri Som Oil oo xiriiri ka ahay waa ka naqan kari iskiis, hadduu ka ahaan karaa wuli. Laakiin haddii interestiga nationka ama bangiga taabanayso in loo magacaabo maaha. Marka waxaa ii muuqata inay jirto dana gaar ah, ma aha dana dhaqaale, dana Soomaaliyeed ma aha, dana bangiga oo dan ugu jirto ma aha, dana aqooneed xataa ma aha oo khabiir ah. Bangigeenu waxay ka horreeyey 9-8 guddoomiye soo maray umaleyna camalooba ugu dambeeyey, hal nimaa laba mar kusoo noqday Cumar Cabuudi, inta kale hal maray qabanayaan, hal qof ajnabi kuma jirin. Mar ayaa laba agaasibo oo talyaani ah ma aha guddoomiye, bangiga dhexe talyaanigu noo keenay si farsamo ahaan ay uga caawiyaan. La talyaani waa naqan karaa qofku, farsamo kale waa ka caawin karaa, laakiin guddoomiye bangiga dhexe lacagtaasa ku saxiixan guddoomiye, ninkaasa bari lacagtaada ku saxiixnaana haddii aad lacag cusba la daabaca layna ila asaa guddoomiye ah. Marka iyo waxyaaba badan oo isdiidan sorry ayaa iga muuqda meeshaas. Dhaqaalaha wax badan wax ka qoray jaamacaddana Money and Bank ugu yaraan ama sidam kasoo bilaaw ama jaamacaddii wada ama kuwa kale 8-9 sano maadadaas kaliya waa dhigaya. Practical waxaaba kasoo Board of Central Bank yanahay dadka go-aanka iskale bangiga dhex masala. Haddii lacag la sameynayo dowladdu lacag la sameyn ma dhihi karto, waxaa ogolaan kara boorkaas. Hadoona ogolaan ee wasaaradda maaliyadda, golaha wasiirada baar kul isku raacaan sharci ma naqanays ilaa ogolaado. Waxyaaba lacag badan oo la sameyn lahaa uu diiday markii dambena sawirudaha uga tegey, markii la yiri lacag cusub la keena ayay ka mid ahayd. Haddana lacagta cusub ee imaanaysa waa mid Ingiriis ku saxiixayo, wax ay soo kordhin doonto uma jeedo. Bangiga dhexe wuxuu baahan yahay inuu branches ka furto gobollada oo dhan
ayaa waajib hadda xamar uu ku leeyahay gobolada hadana waxaan filaa inaan u diri doono niman Filipiin iyo niman Swedish iyo Norway inaan geyn doono oo la dhihi karo Soomaali lama aamini karo. Dastuurkuna wuxuu qabaa shaqo nin Soomaali uu qaban karo nin ajnabi looma dhiibi karo, waa idin qodob kale dastuuriya. Qodobkaasi loo bedelaa idin adkaan doonto waa qodobka kore, kan waaba xeerkii oo hoos oo bagiga dhexe. Laakiin meeqa Soomaaliya qaban karta jagadan marka? Waa isleeyahay wadanka waa laga helaa ama dibadda haddii laga soo ururiyo ugu yaraan 30 ilaa 40 qof oo shuruudahaas buuxi karto waa la helaa. Laakiin qaar badan ba Agoosto markay arkeen in waxa intaada shaqada iskama apply gareynays, haddii applicationka ninka aad u geynayso uu yahay ninka la wato, haddii go-aanka Nairobi lagu soo gaaray, waxyaabo badan qof walba markuu ogaado wareegadaa